bilaabto baaqii shalay toole ama xalay uu ku dhawaaqay garaajka deegaanka iyo qayb ka mid ah odayaasha ku sugan magaalada Jigjiga ee ahaa inay shir Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin ay Jigjiga ugu qabanayaan sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan leeyahay baaqa asaga waa baaq markii lagu dhawaaqo fiican, macno ahaan dadka aan xogaalka u ahayna laga yaabo inay u qaataan wax jira oo runa. Waxaan leeyahay baaqa asaga suurtagal ma aha, maxaa yeelay garaadku dhalinyaro 160 kor u dhaafaysa oo qaraabadiisa ayaa ku xiran magaalada Jigjiga, oo inay waxa ay u xiran yihiinna waxay tahay inay fikirkooda xorta dhiibteen. Kuwa kale maanta la xidhay kadib markii kuwii xidhnaa ay yidhaahaan naloo soo daayo. Marka garaadku inta uusan u damaanad qaadin cid kale, waxaa fiican kuwa xiran fikirkooda xorta u xiran inuu soo daayo. Ummaddu iyo dadka nidaamka kasoo horjeeda ma aaminsani inay ku kalsoonaan doonaan hadalka garaadku yidhi, asaga oo dadku saxabkii uu garaadka u ahaa iyo dhalinyaradii ay xabsiga ku jiraan. Shirkan xalay ay ku dhawaaqeen muddaa la soo waday, waxaa loo ballansan yahay 1-da bisha, waxaana rabaa in la isugu keeno dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, beel walba, qoys walba, qabiil walba, degmo walba, qabaleed kasta, inay kasoo qayb galaan. Waa shil rabo Soomaalidu inay aayaheeda uga tashato maamul suuban oo cadaalad, sinaan iyo Soomaalinimo ku dhisan inay ku samaystaan inta laga gaariyo doorashada mustaqbalka ama sanadkii barku ay ka hadhay. Wax transition in lagu sii sameeyo maamulkan hadda jirana meesha sidii looga saari lahaa, la isaga kaashan lahaa. Marka shirka asaga waa shir ay gogasha fidiyeen ugaaska iyo odayaasha reer Dirdhaba. Waan uga mahadcelinaynaa, waan ka qayb galaynaa, qof kastoo kalena waxaan ugu baaqaynaa inuu kasoo qayb galo insha allahu tacaala. Halka inaga Soomaaliya aynu ku wada tashano, aynuna caasimadii deegaanka iyo magaalooyinkeenni kale aynu uga sii guuro dib u heshiisiin rasmiya oo iyo isla xisaabtan in la sameeyo. Waa laga maarmaan dadku wixii dhacay 10 sano iyo 27 sano ee ugu dambeysay inay ka wada hadlaan, layscafiyo in badan kuwa dembiyada waaweyn geysteena go-aan laga wada qaato midaysan, iyada oon dembiilaha reerkooda uusan dhabarka dhigaraynin uu horay soo dhigayo. Saasaan rajaynaa insha Allah.